ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxay ku gaareen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose halkaas oo ay ka fulinayaan howlgal ay ku bartilmaameedsanayaan horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiid qaraxyo ay ku diyaarinayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa laba jiho ka weeraray deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose. kumaandooska xoogga dalka ayaa howlgalkaasi qorsheysan ku dilay gudoomiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaasi Mubaarag iyo tobaneeye maleeshiyaad ah oo la socday. nabadiidka Al-Shabaab ayaa waxa ay markii ay ogaadeen in ciidanka ay soo galeen deegaankaasi ay isku dayeen inay ceelbiyoodyada halkaa ku yaala ay sumeeyaan si ay markaasi ugu waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan. hase yeeshee ciidanka kumaandooska xoogga dalka oo ka feejigan dhagarta argixisada ayaa ka war helay in ceelbiyoodyada la sumeeyey waxaana ay markaasi ku wargeliyeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi si ay uga taxadaraan dhibaatada ka iman karta suntaasi lagu shubay ceelbiyoodyada. sidoo kale ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgalkaasi intii ay ku guda jireen waxa ay burburiyeen gaari hoomey ahaa oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku diyaariyeen waxyaabaha qarxa si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab oo howlgalka hogaaminaysa ayaa la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaana ay sheegeen in howlgalka lagu dilay horjoogihii maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Mubaarag iyo tobaneeye maleeshiyaad ah oo la socday. saraakiisha Danab ayaa waxay horjoogaha la dilay magaciisa ku sheegeen Sheekh Cabdulle Gaare oo nabadiidka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaasi Mubaarag. ciidanka ayaa weli waxay ku guda jiraan howlgallo baaritaano ah oo ay markaasi ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi islamarkaana ay ku baadigoobayaan gaadiid waxyaabaha qarxa Al-Shabaab ay ku diyaariyeen iyo sidoo kale qaraxyo ay wadooyinka ku aaseen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Maxamed Muuse Maxamed, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose.